wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed ayaa shacabka ku dhaqan bariga Soomaaliland ugu baaqay inay ka foojignaadaan roobab wata dabeylo xoogan oo xafiiska wasaaraddaasi ay sheegeen in muddooyinka soo socda ay ka dii doonaan gobollada hoos yimaada Sool iyo Sanaag. Wasiirka waxaa hadalkiisii kamid ahaa dhinaca saadaasha hawada agaasimka waaxda saadaasha hawada wuxuu ugu wargeliyey in bidahan iminka soo socda bisha tobnaad iyo bisha koob iyo tobnaad roobab ay haddana dib u soo curanayaan hayna u badanayaan dhinaca muxuu ahaayey bariga Soomaaliland. Marka waa inay dadku Sool iyo Sanaag iyo Sool ilaa iyo muxuu ahaayey Sool iyo Sanaag bay roobab ku badanayaan. Marka dadweynaha deegaanka waxaanu ku buurinaynaa inay roobabka ka faa'iidaystaan oo ay ku dadaalaan sidii roobabka looga faa'iidaysan lahaa. Runtii roobabkaasi xalay bay Sanaag way ka bilaabeen, waxoogaa yar oo dabayla ah bay wataan. Marka taana dadku waa inay taxadir badan sameeyaan oo weliba dhinaca badda oo kale u badan. Marka waaxda saadaashu saaka warkaasi ay soo gaarsiiyeen, marka dadweynaha waxaanu kula talin lahaa inay meelaha baddana inay ka fogaadaan. Hadda waxaa soo bilaabi doona iyaguna weygaga soo socda kulayl xaddaafa oo ay saadaasha hawadu saaka nagu wargelisay, kulaylka xaddaafkiina uu iman doonaa kulaylkaas wax oo iminkaba maalmahan bilow inagu ah, kaasina wuxuu salka ku hayaa inuu roobabku xagga dambe ay ka fiicnaan doonaan. Marka taana waa in dadku ay sii ogaadaan. Asma Cabdikariin Axmed, Asmayn Dhalacag, Star TV, Hargeysa.